burbur lixala ayaa ka dhashay roobab dabeylo xoogan wata oo galinkii dambe ee shalay ka daayay magaalada Cadaado. Inkastoo gudaha magaalada ilaa hadda aan laga soo warin qasaaro nafeed, haddana burburka intiisa badan waa guryo burburay, sidoo kale minaarado, masjidyo soo dumay. حالات كبدلان مغالا دا سيو حي كجرتا كامم كبرك عياشا كواسو حالات دو اي كسي عكرين تاي كدب روباب كداي خديجة علي نور وحي دلان تاي وحكير لباتن عشو وحانا قبي اهان ببربري قريقي دي اي كجرتاي كاس وكاسم اي سناجين قد بلسا ايادي سد حرورا واي دا شاي هبين كي حرايه هد وحي دلسار كو اهايين قويس درس كيدا guriyaal ka igu dibmeen carruurta xamiga galay walaashay lugtu jeenkid ka dhowtmeen xala xagga ku yee tamar guri laamada oo dad oo aqoon qabta ugu tahay ma awoodo tamar haysat oo tan saaru ku joogtaa adiga ana saddex abdullah xasan gaabo waa gudoomiyaha kaamka lagu magacaabo badbaado oo ku yaala duleedka cadaado waxa uu ka sheekeynayaa xaaladda dadka kaamkan ay la kulmeen kadib roobo kiday waxay hooy ka dhiganayeen ama gabaad ka dhiganayeen waxay kartoomada isku toltolay iyo bacyo sida u jeedaanba bacyihii ee kartoomada isku toltolay ee geedihii markii dabaysha xoog ay yeelatay iyo roobku aboodiisa ilaahay ku keenay waa iska dhicin waayeen qaar ku soo dumeen oo kasoo bixinay biya hoostooda markaa walaal la dhibaatooyin faran badan ba meesha ka dhaseey meeshii wax lagu baranayay iskuulka ahayd waa soo aratayna aidan waa sidaas oo kale waa lamid misaajidkii oo meel ugu cibaadeysanayo dadka muslimiinta meeshan degan ay ku tukanayaan waa lamid meel kale oo dugsi ahdo duus quraanka ahdo ardada wax ku dhiganeysii macalinka asagii ardiga soo ku jiray ku soo dhaceen ilaahay qadartii qaar ay jingadaha jahjaheen intii kalena sidoodiyan kaga soo saarnay marka walaal le dhibaatooyinka meeshan kaan badbaad ka dhacday waa mid la soo koobi karama meeshii kale oo waxa kale oo lamid ah amshi aadki oo aidan daawad yar ka laga qaadanay waa lamid marka hadee walaal le umulo guri ku jirana 18 maalmood alantay ku soo dumeen xataa waa jirtay halkan waxa ku yaalay oo korinto san burburin ku yaalay dugsi quraan iyo sidoo kale masjid ay dadka barakacayaasha ee kaamkan ku nool ay ku tukadaan balse gabi ahaantiisba waa uu burburay oo dhulka ayuu la mid noqday sida idin muuqata waana qasaaro la xalle oo ka dhashay roobab dabeylo watay oo saacadii la soo dhaafay ka daayay magaalada Cadaado.